قدومي حسب الحاكم كتلاضة حي كل مية سمر كان مشرح حيلي قنوتا كان قبشة حيلك مدحوين نمو إسمالي لان مجاهد موسى بيحي عبدي يوفتيقو هو قامنية مدابة صدال كاكوشو غي مقالة نيروبي عاصمة دا ودن كاكينيا أيا قودو ويتدبو قصو قدان لطي مقالة درقيس عاصمة دا قيقة إسمالي لان قدومي هاي يوفتيقن هو قامنية أيا مركي هيسو قارن قرون كديارة دا عقال وحالكا كقابل إسمار كان كسودو ويحبنا كميدو قان كسر حسب الحاكم ككل مية يمسولين كلاه وحن ورفيديان كو غورين فافاين كيسي وجدد السودال كيسي سيدو كلا كلامو لقاتي مدحدة زفاردو هدو يهين مقالة نيروبي كاغانا وضح دي ناري ما هدو رشوين كيسيدو كلا بارها كتير دالكا يعني ودادو رعشا وحن كو مغلين نيروبي وانو تاقناي سفر شاقو وحا حولها انو تاقناي وحا قو بدنا ابارها oo ay xukuumadda iyo gudiga abaaruhu hore ugu qeyriyeen qeyradan u direen si xoojinteeda iyo ka dabataga wixii loo ay qoladan qaalanka bixisay caalamku wixii hayeen in la soo dejiyo iyo qoladan ay naga caawisay doorashooyinka oo ka cawday dib u dhigi doorashooyinka waxa ay cabasho ka keenay inkastoo ay gudiga doorashooyinka qaranka oo hawsha u xirsaaran iyo xukuumaddu hore uga hadleen haddana xisbi ahaan xisbi tartamayay anoo kamid ah waxaan ugu tagnay deeq bixiyasha inaannu arintaa ku xoojino inaan ka niyad jabin taageeradii ay siin jireen doorashooyinka iyo gudiga doorashooyinka qaranka waxaan la kulanay safiirro badan dhowra ka Mareykanka iyo ka EU ee u jooga Nairobi Jarmalka Dheerishka Switzerland iyo UN ka qolada meesha u joogta Mareykanka iyo halka dhowr hay'ad oo kale yar yar oo badan iyanka washa kulka dhamaantood waxaanu ajendaha ugu culaysan ka hadlaynaa wuxuu ahaa ka abaaraha iyo ka doorashooyinka labadaba jawaab fiican bay ka soo bixiyeen waxa filaya wixii ay dhaqaalaha degdeg ah ayay imanka sameeyeen ay qolada Yurub iyo USA ee Mareykanka iyo African Bankwa qolo waliba lacag bay ku yabo hoday dhaqsa ah oo way gudaheed in lagu soo raqaatiya waxaan filayna weygan waxa imi ku jireen qaybintii ay dalalka geeska afrika u qaybinayeen in horanteed weygan soo baxdo waana soo dir hay'adahoodii tii doorashooyinka hal is dhaliilo hal aan calaanto doorashooyinku way raagan hal ilaado laakiin qolay ka taageeri jiray waxay ku balan qaadeen inay doorashada madaxweynaha kaalintoodi ka qaadanayaan oo aanay dhaqaale ku taageeri jireen ka harin waxay intaa ka baxsana waxay ahayd in laga wada hadlo siyaasadda iyo amniga geeskan aynu deganahay gobolkan aynu deganahay gaar ahaan geeska afrika iyo dhulka ay Muuse Biixi Cabdi oo TV gan caalamiga Soomaali Cable wax ka weydiiyay eedeynta xisbiga mucaaradka wadani oo xisbigooda iyo sidoo kale xukuumadda ka dhalatay uu ku eedeeyay in hordhac u tahay dhimashada ee lagula kacay dhalinyaradii tahriibaysay saameynta taban ee saliga military dalka ay hoggaamiyo salig baad tahay xisaabaad la wada qeylinaysa waad inta waad cabanaysa haddana hoggaan baad sheegaysa maxaad dadka cabanaysa hoggaano waa jira oo dalka waa xukuma oo wixii uu dano ku xukumaa wixii qaldan dhageysan maayo waa dhaafaya marka hoggaan la'aanta erigaas waxay la tahay waan daan meesha qabanin sidoo kale Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka jawaabay eedo kaga yimi xubna kamid ah odayaasha iyo sidoo kale gudida beesha degta bariga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer haduu cawdo xaq buuray haddii ka tashanay cilsan xaq buuray dadku waa badan yahay marka ninki ka hadlay TV-ga isagu ragaa sheegay reeg soo lagu ixtiraamay wax dhibaatoana ma leh oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa